kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantii madaawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinku soo diyaarinay waxqabadka iyo horumarka ballaaran ee ka socda magaalada Barco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu daawadayaal si gaar ah diiradda u saari doonaa waxqabadka ay golaha deegaanka degmada Barco iyo dhammaanba dowladda hoose ee Barco ay u hoggaamiyo Maayir Maxamed Yuusuf Muraad ay ka hirgeliyeen degmada Barco muddadii 3 sano ahayd ee ay xilka hayeen. Dowladda hoose ee Barco oo hoggaaminaya Maayir Muraad waxay sanadkii ugu horeeyay la soo doortay 2013kii ay fuliyeen waxqabad ballaaran oo ay ku bilaabeen inay durbada iyo badduba habeyn ballaaran iyo gaadiid cusub ay u sameeyaan xarunta dowladda hoose ee Barco si ay ugu babacdhigaan kana gudbaan caqabadihii iyo baahiyihii waqtigaasi ka jiray degmada Barco oo 3 sano kadib iminka horumar ballaarani ka muuqdo. Waa kan ugu horeyn Maayir Maxamed Muraad oo ka warbixinaya caqabadihii ku xeernaa dowladda hoose ee Barco waqtiga ay shaqada ka bilaabeen golaha deegaanka Barco iyo sida ay ugu gudbeen isla sanadkoodii ugu horeeyay ee 2013kii oo ay dayactir iyo qalabeyn cusub ku sameeyeen xarunta dowladda hoose ee Barco oo ahayd barta ay ka duulayaan. Maantaan shaqada galay waxaan soo galay xarunta dowladda hoose degmada Barco iyadoo baahi badan ka muuqato dhinaca gaadiidka oo badnaato iyo waliba dhinacyada gaadiidka culus. Halkaa waxaad ka garanaysaa xitaa degmadayna ka shaqeynayeen baabuur shicib ku leeyahay oo caawimo ahaan degmada ula shaqeynayeen baahida loo qabo gaadiidka, taas baad ka garanaysaa. Si haddaba ay hawshu u suurto gasho oo aanu si fiican ugu dhaqaajino degmada iyo waxqabadkeedii nala ka sugayay, waxaa qasab nagu noqotay in aanu sameyno waxyaabihii hawshu sahlayay aanu suurtagelin. Waxaan isweydiinay golahayga deegaanka degmada Barco halkee lagaga qaban karay, halkee ugu baahi badan. Waxay noqotay inay ugu baahi badan tahay labada shay oo ah gaadiidka culus oo macdaadka loo yaqaano inaan wax ka soo iibsano, kuwa fadhiyana aanu kicinno, iyo gaadiidka fudfudud ama xashiishka qaada ama haddii ebeedkeeda leeyahay cashuuraha soo ururiya, kadibna xafiisyadii iyo waxyaabahay u baahan yihiin aanu ka qabanno, kadibna kawnsalka iyo shaqaalaha iyo guddida fulinta loo sameeyo tababar oo la dirdirgeliyo oo shaqadooda loo sii sameeyo, maartay dhiirin loo sii sameeyo. Marka inta la isla helo ay suurtagal noqonaysaa in la qabto wax oo dadkii na soo doortay aan wax u qaban. Awalan waxaanu kaga bilownay iibinta gaadiidka cusub ee dowladda hoose aanu hindisaynay 2 cagaf oo cusub oo warshadan ka dalbanay xaqiiqatan yimi waqti loo baahnaa, iyadoo cagaf shaqaysaaba aanay jirin mid dhayar ee xashiishka gurta mooyaan, taasoo maalinna fadhiisata maalinna kacda. Labadaas cagaf waa cagaf sheewala iyo cagaf greedera warshadii sameysa baan u diranno. Labadaa cagaf waxay buuxiyeen halkii aan ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad kale. Waxa iyadana aanu iibsanay gaadiidka, cashuuraha,
sawgura oo aanu iibinay shan gaari oo cusub iyagu saddex gaari oo baawurta mini baska ah noo hada loo yaqaan hal haajiyad seerafa iyo haajiyad four wheel shan ta gaari oo cusub ayaanu iyagana iibinay aan waxa kale aanu iibinay oo iyadana loo baahnaa oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa wiishashkan xambaara haamaha qashinka xambaara hal wiish oo cusub baan isagana iibinay waxaanu kaloo iibinay oon ku soo daray baabuurta qashinka qaada laba iska rogo oo nooca loo yaqaano shaambo xeeraanka oo iyaguna cusub ayaanu iyagana iibinay waxaa xusid mudan inta kale baabuurta waa wax iska jilicsan ama yaryar bay ahayn laakiin gaariga baska ah dadka loogu qaado lagu qaado maabinay hal bas oo cusub oo costara oo 30 kursi ayaanu iibinay haddana waxaanu ka soo kordhinay oo wasaaradda duulista iyo hawada ayna soo siisay bas kale oo isaguna 30 la ah oo isaguna wanaagsan halkaasina waxay noqdeen laba bas oo 30 layaala oo midna shaqadii dhulka aanu u birbeergareynay oo halkaa u taagan yahay oo dhulkuun qaado midna ardayda aanu ka soo qaadnay yurowe iyo xaafadda cali xuseen iyo xaafadda koosaar ardayda aanu ka soo qaadnay isagana aanu birbeergareynay oo iminka halkan taagan waxaanu iibinay gaariga guddoomiyaha land cruiser cusub ayaanu isagana iibinay intaas waa gaadiidka cusub oo aanu iibinay oo ilaa 12 gaari ah 13-14 gaari ah heer ku xigeenka burco maxamed jaamo xoday ayaa isla warbixin ka bixinaya waxqabadka sanadkii ugu horeeyay ee xilka hayeen ka fuliyeen degmada burco dhinaca caafimaadka iyo nabadgelyada waxaanu ka qabanay waxaanu siinay taageero lacageed oo 7,600 oo shilin Soomaaliya ayaanu kaga qayb galay sanadkii tagay nabadgelyada gobolka lacagtaasi waxay u dhigantay marka doorar ahaan loo bedelo 7,323 dollar baanu nabadgelyada sanadkii tagay kaga qayb qaadanay annaga oo danaynayna bulshadayadu meel kasta oo ay joogto in ammaan la helo wixii intaasi ka dambeeyey maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee burco oo isku duubanay waxay xoogga saareen sidii ay uga hirgelin lahaayeen degmada burco wadooyin laamiya ah oo tiro badan isla markaana tayo leh oo ay ka hirgeliyaan sharciyada magaalada burco waxaanay dowladda hoose ee burco muddadii 3 ahayd ee u dambeeyay ay ku guuleysteen inay badiba dhammaystirto wadooyinka halbowlaha u ah magaalada burco oo ay u beddesho laamiyo tayo leh waxaana lagu xasuustaa laguna xusi doonaa maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose ee burco iyagoo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliland inay wadada wadnaha u ah magaalada burco ee ku wareegta ay ka dhigaan mid rooga oo loo dhisay si casriyeysan goobtani taaganay waxa weeye taalladii Cabdiraxmaan Axmed Cali halkii ama sharciyeen weynaa ee dowladda hoose ka soo horjeeday waa wajigii gabagabadii wajigii hore aan ugu talagalay wadadii 5 km ahayd 4 km iyo barka ahayd ee wareegeen dhexe laba wajib aan ugu talagalay wajigii hore gabagabadiisii saaka aanu soo gabagabooynay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadcelinaynaa sida uu noogu fududeeyey ee noogu dhib yareeyey in hawshaasi iyo horumarka ballaaran degmada ka suurta galo waxaa halkan mar labaad uga mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay fulinta mashruucan ballaaran ee degmada ee wadooyinka loogu horumarinayay dabcan xilli roobaad baan ku jirnay weliba iyadoo xilli roobaad aan ku jirnay baan haddana suurto gashay inay arrintaasi suurto gasho wejiga labaadna waan bilaabi doonaa wiyaga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo dowladda hoose ee burco waxay sidoo kale qayb libaaxle ka qaataan arrimaha nabadgelyada iyo waxbarashada waxaana ka hirgeliyeen degmada burco iyo nawaaxigeeda iskuulo badan iyagoo qaarkoodna ardayda ka bixiya fiiga waxbarasho waa kan xogeyaha degmada burco mudan ee Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo arrimahaasi ka hadlay waxaa runtii daalnahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka
يدور دت كلفته ذا اللي سوده اللي ترايوه يدور اللي إيجي دت كلفته سا سنان تيسة حافظاً وعيدت كدير كله ليهين وحال مسكول كان هل كان الوقت هذا قال قدي سنعي قيبتن كلاس كان عارك سالم كا قبل قبله كله عيال وكنت رمال كنت ضرط وصح دارون هاي وإن شاء الله تعالى وحندوننا ما تعبوا يهلا بكلاس وكلية إن الأمور كلاس وكلا هدي الله كله حافظ دلفتو الكريسة أنا وقصي تروح qabad kay dawladdu hoos qabto kuma koobna magaalada ama degmada la tahay gudaheed oo kaliya had iyo jeer xagga waxbarashada lefteeda wax badan baan ka qabanay goobtan imkaan joogna waa iskuulkii hoose dhexe ee Cali Xuseen marka runtii waxaan ku daray hal kalaas tan dawladdu hoos lahay oo ka imka dhismihiisa socdaa ah in insha Allah ta'ala mid kale weyn tagi doona waxbarashada waxa kale oo aan ku kordhinay oo aan loogu jirin dawladda hoose halka waxa xaq loogu leeyahay dawladda hoose in ay shidaalkana dheeli baan ugu shubnaa maal kasta dawladda hoose ee burco oo garwadeen ka yahay maayir maxamed yusuf abdirahmaan muraad waxay si toos ah sidii dambayl uga qayb qaataa arimaha nabadgelyada xalinta khilaafaadka iyo deegaamada ku hareereysan degmada burco waxaanay markasta gacan buuxda siiyaan ciidanka booliska gobolka togdheer waxayna sanadkii u dambeeyay 2015 ay dawladda hoose ee Burco u dhisay saraakiisha booliska gobolka Togdheer guriga ay deegaan xaasaskoodu waa kan Maayir Maxamed Muraad oo ka warbixinaya waxtarka ay ka geystaan dhinaca amniga ee joogna oo goobtii dawladda hoose degmada Burco ay ka dhistay 16 guri waxay u dhistay ciidanka booliska oo guriyaha guriyahaas ay ka dhisnaayeen ku bedeleen laga dhiso goob ay amishtir booliska horta amaanka sidii sabab aan ka shaqeynay degmada haday shidaal noqoto iyo haday kharashaad noqoto baan ka shaqeynay saligaan dhisnay hadda saliga maxamed cali waayimka gacanta lagu hayo saliga aadan saleeman bay isagana imka gacanta lagu hayo saligaan waa marka hal dhagax ba yaa u muuqatay in laba shimbiro lagu dilayo booliskiina gurihiisii helay oo halkan looga dhisay xaruntooda ama qaybta booliska looga dhisay gudaheeda goobti gurihiisa ay ka dhisnaayeen ku bedeleen laga dhiso goob ay amishtir booliska horta amaanka sidii sabab aan ka shaqeynay degmada haday shidaal noqoto iyo haday kharashaad noqoto baan ka shaqeynay saligaan dhisnay hadda saliga maxamed cali waayimka gacanta lagu hayo saliga aadan saleeman bay isagana imka gacanta lagu hayo saligaan waan u dhisnay saligiina siyaad weedo isagana aan u dhisnay baabuur baan u yibinay imka laba gaari baan u yibinay bileyski oo labada gaariba ay shaqeeyaan dheeli shidaalka ay ku shaqeynayaan maalin walba saligyadu iyo qaybtu aan naga bixinno dawlad hoose ahaan baan bixinaa haddii ay wax amni loo baahdo shidaal amni anaga bixinaa marka waxaan oran karaa gacan weyn baan siinaa bileyska waayo de bileysku waa amnigi haddaan bileysku aanu waxyaabaha baahiyihiisa wax ka mid ah haddii aanu helin dee ma shaqeyn karo sidaa awgeed kuma eegno brigade-ka bileyska kuma eegno dawladda dhexena kuma eegne baahiyad kamar baa ay u baahan yihiin wax ka qaban karaan wax ka qaban sidoo kalena dawladda hoose ee Burco waxay caawiyaan isna garab taagan ururada bulshada waxayna si toos ah si dadban baa u taageeraan horumarka dhalinyarada gobolka Togdheer iyo haweenka waxayna sanadkii u dambeeyay u dhiseen dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer xafiisyo iyo guriyo qalabaysan oo ay dhalinyaradu kaga tashanayaan ayahooda waa kan mar kale Maayir Maxamed Muraad oo ka warbixinaya waxtarka ay u sameeyaan ururada dhalinyarada iyo haweenka Burco waa goobtii aan u dhisnay dhalinyarada iyo haweenka taana waxa kalifaya dhalinyarada iyo haweenku waa labada section ee ugu badan qaranka Soomaaliya waana cidda future-ka qarankan ku xiran yahay ba marka iyadoo dawladda hoose haday jeer ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo gacan qabashada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxa lacag badan aanu gelinay goobtanyada dumarka oo kale waxyaabo badan markan halkan u dhisnay sidaa kaga maanaan tagin waxyaabo badan baan u qabanay haday tahay waxyaabihii ay ku shaqeysanayeen ee wax ku baranayeen
muxuu hayay dowaaradii iyo wixii la midka iyo farsamooyinkii gacanta iyo macallimiintii wax u dhigaysay intaba waan ku caawinay. Maamulka xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose oo isku duubani waxay ka hirgeliyeen xaafad kasta oo ka mid ah magaalada Burco wadooyin laamiya, waxaana ka mid ah wadooyinka ay u sameeyeen xaafadaha Burco, wadada Saylada, wadada Gaha, wadada Hodanqaylo, wadada Oktoobar, wadada Kandhaleydka Hormarta, wadada loogu magacdaray Tower Hamlet oo dhammaantood ay si casriyeysan loo dhisay. Way hirgeliyeen sanadkii ugu dambeeyay 2015. Dowladda hoose ee Burco waxay qayb weyn ka qaadatay horumarka ka socda magaalada ee dhinaca koritaanka, waxaana markii ugu horeysay taariikhda ay dowladda hoose ee Burco ka hirgeliyeen magaalada Burco leedhka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo habeenkii iyo maalintiiba bilic EFT ku soo kordhiyay magaalada Burco. Daawadayaal ma soo koobi karno dhammaanba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ay saddexdii sano u dambeeyay ka fuliyeen degmada Burco, balse waxaynu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ku saabsanaa horumarka ka socda degmada Burco, gaar ahaan waxqabadka ay dowladda hoose ee Burco ka fuliyeen magaalada Burco. Waxaana daawadayaal barnaamijka idinla socodsiinaya anigu ah Xabiib Bega Xasan. Dhinaca farsamada iyo kamaradda waxay kala qayb qaatay Aadan Garasho iyo weliba Jaamac Gartacayl. Waana bahda Universal TV ee Toblerone kaga tagaya sidaas iyo nabad gelyo. Okay.